malintiyo habeenka istaba maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan malintiyo habeenka istaba maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan iftiin marma wada kulmaan mud badan walaali kala maqna maslaxada allay meel ku wada mare wixii aan soo kala qorshaynayna inaan maanta qabyaha ku soo baxayno ayay maanta rabtay ilaahay qadarkii marka dad badan baa iga soo baxayno wiilka naasirka yaa rabna awliyaanow in la doorto oo awliyaan loo doono awliyaan baa loo doonan awliyaan baa loo doonan waxyaabaha u qaadana waa idin sheegno waxyaabaha u qaadana idin sheegno waa howla iyadoo igu qabnaa nin odayo ay wuxuu lahaa wilan fara badan may maqashaan oday baa wilan fara badan buu dhalay markuu wilashiisa wiilka ugu fiicnaabaa qabaa dabcadda ka inkaaran dabcadda ku mali wiilka saha qabda loo dira saha fiican buu keenaa laakiin uu caloo ka fikir iskuuma noola oo iska wiil dagaalba marka oday wiilkiisii inuu fiicnayo uu qabcayo uu riire dabcaabuu jirka qaar oo waxaa baa loo dhacaa arto kalaa rumaadadun marka aad waxaa qabtisay qaafoo wixii kaa rumaada oo aad aragto xabaal sii soco oo haddana wixii kaa rumaada aad aragto soo qabo wiilkii markuu jirkii haya wixii hooy cun la yiri ee ka hormaado kuu yiri xaaf oo jirkii aa usheeg xaaf xaaf ama damay xaafku buuqulay oo uu macaanaaday wuu sii socdo oo wuxuu tagay macnaha dhiig jirkii yaa dhiigka buu isku dayay inuu qaraaro uu waxbaali waay iskaga soo tagay marka kale saddexaad buu daaday uu qaafku jahor qorsan ku dhaha beer bay ka toodi oo buqoon waay marka hadda waxaan ku soo wadaa waxay macnaha xaqka wiilka marka hore uu tagay ee u qoray maxaa wax samarka baa samar samro sad mu waaye suqaadada marka waxaan ku soo wadaa naasir naasir wuxuu u sameeyey taasi kursiga taasi buu u sameeyey naasir sida aawyeed uu ugu sameeyey kursiga taasi baa ugu sameeyey xoolaha ma inta badan ay ayaa macnaha naasir mar hore wax u qaadan walaalayaal sidaad ogsoon tihiin waafate naasir maxamed doolaan wuu qaaday cawliyahana wuu qaaday waxaa kaloo aan idinka baryay dad waxaa jira afkeeda aan garanaynin oo buqaanbo ku jirto oo januu ku jirto oo kalanjiin ku jirto oo kikuyo ku jirto kulli kuuraan ka rabna nin aan gaar u dhigayna ma jiro townshipna dadku uxoog badan waa muqaanbo maanta marka nin kasto kuurihiisaa rabnaa waxaan rabnaa naasir inaad dhala qaadaan yaa naasir qaaday naasir yaa qaaday asaga hala garab istaago xaqiisi doorniga lagu qaatay hala soo celiyo anigana 2017 horta meel buu ku qaatay ninka ugu horreeya yidhaahda ka soo istaag meesha asagu ahaa tani ma ahayn ninkii ugu horreeyna buu kaala aniga meesha ka soo istaag safarta egtow yaa ma aragtay haddana mar kale waa nalaga shuka qurbaan qabshaan soo ma adigu haweynaya waad dhihi doona waa nalaga shuka waxaa inta kamashbay jiri soo ma wayska tijaarada soo ma UDA is gone its history it has lost with a big landslide this election is going to be won by Raila Amolo Odinga and the Azimio team
with a margin not less than 64%. 64%. The maximum that UDA and its affiliates can raise is probably 33 or 34% or 35%. The numbers will be in the 30s. They will be hardly a third of the overall votes. So you better brace yourselves for a change that you have been fighting for the last 30 plus years. Hamgen kii loo dagaalamay ee soddon sano gudaheed oo mar kastana laga booli jiray oo la booli jiray maanta lama booli karo horta taa ogaada. Mucshmuhu Naasir Joofle, maalinkii ugu horreysay xaflada uu dhigtay ee Landmark aan joognay, waxaan u maleyn laba sano waa laga joogaa 2019 dhammaadkeeda bay ahayd. Annagoo yar oo rag iyo dumar ah oo odayaal ugaas ka soo dira ka mid ah yaa soo dhaweyn runta markaa idin sheego. Maalinkaasaan yaan xariga ka jarnay. Maalinka xariga aan ka jarnay ee maanta dhexdooda intaa waan garab taagnaa ani garab baan u ahaa. Garab baan u ahaa intaa waan garab taagnaa. Runtii xoogaa hujum hujum baa ayaa naga imaaday. Waxaa cawlaha lagu xantay beesha reer waafita ninkan ma wadato. Beesha reer waafita waan la hadlay. Waxay dhaheen wiilka waan wadanaa, waan maqannahay, hal hal kalaan ku maqannahay. Mar alla markaan soo gadoonana waa isugu imaanaynaa aad iyo aad baa u mahadsan jiray wiilka sii waday dhan. Ma maqneen beesha reer waafita. Maanta waxaan mahad u celin beesha reer waafita ee meesha dhimaatay. Ee sagaalahoodii, duqeydoodii, taajiriintoodii, dhalinyaradoodii, gabdhahoodii, dhammaantood meesha isku imaadeen, xalfadda Mucshmuhu Joofle isku imaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Owlaad waa fata soo kamaal qannin, waa fata soo kamaal qannin, waa fata kamaal soo qannin, waa fata soo kamaal qannin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meesha waxaa ku dhammaaday Mucshmuhu Naasir Joofle waa fata ma wato meeshaasay ku dhammaatay. Way dhammaatay Soomaa. ninkan walaalkay Joofle waa, laakiin ceeb waxay ka dhacday markaan geesinimadiisa iyo ragnimadiisa aan arkay taariikhdan aan wareystay. Reer Joofle geesiyaal oo daacadiyaal ah oo rag maaragtay rag dhal inay yihiin baan ogay. Haddee nin hadda mar gacanta ku qabto, haddana wuxuu gacanta ku hayaa aad damacdo waa ceeb badan tahay. Waan xishooda maxaan ani suuq mugdi baan ku dhashay Gaarisaana kursi ka rabaa. Joofle ayay hortaagan warbaahanna wuxuu Joofle qaban waa adi ma qabanaysida risiq Ilaahay meelka lahaa kaa siiye. Gaaris waan ka foofe ani, Gaaris waan ka foofe, ninkana u dhaafe. Maxaan rabaa inay nii sheego waad ogtii rag badan oo xiniyala oo magac leh way isku dayeen meesha inay maaragtay wax hagaajiyaan, laakiin way socon waysa Joofle. Ilaahayna marqaati uu ka yahay, shicibkana marqaati way ka yihiin. Waxaad u baahan tahay keli waa laba shay: hiil iyo duca iyo kuuro lagugu kabo. Reer Gaari si fiican maqla, ninkan wuxuu qaban waayay nin culiyan qaban karo ama ogaadeen qaban karo ma jiro. Hadal nin arun ka sheegin bayn baa u kaysan. Ninkan tabar muxuu ku yahay oo geesinimo ku yahay waa inaan iga iskugu tagtaan. Maxaan rabnaa ani naftay wax baan qaaday oo kuurad yar baan qaaday. Inta soo hartay kulli waan dadaarmiyey, hoos waan dadaarmiyey. Saddexda wiil oo taagan ayay kana galbeed ka taagan. Maxaan inaga codsani ninkan ha loo heeliyo. Wixii kor hala dhaafo korofeyda hoos ha ku ekaato, korofeyda hoos ha ku ekaato. Kor Joofle innaba yaa laga tegin walaalayaaloo. Maxaa rabaa Joofle adigana Ilaahay duu ka raalno. Safartan baashi bay ka dhowda, meel bay ka dhowda. Safartan meel bay ka dhowda. Daliishahayna hadduu Ilaahay ka raalnoodo baay soo baxdo. Maarata hooyooyinka, hooyooyinka fiiska ka bixi, qaaraanka ka bixi, gabadha garoobta ah 300-200 sii maqaayad u fur. Ducaan hooyooyinka ka ahayn rag hawraadsanin. Marka ayaga koo dhargaan, laba ay dhargaan, saddex ay dhargaan, gabdhaha cooliyaan iyo gabdhaha reer Gaari siday garab kuu ahayn, wallaahi lacadiim odayaal dhalinyaro ma ahayn. Hadda Muumin Xasan iyo Ree Abgaab iyo waafatay aada qeer yaa ku mashquulsanin, adi waa foofte. Gabdhihii culaankii Soomaali weynta Gaaris degnaa ee gaali muslim way ku yiliyeen, adigana waad inaad uhiliso, waa inaad uhiliso. Ninka madaxda ah maxaa la rabaa? Hadduu Ilaahay ka raado kursi aad ku guulaysato inaad gabdhahan iyo hooyooyinka aad uhiliso, ilinta aad ka tirto, wiilisha aad saxa u qorto, qaaraanka aad samayso oo geesi oo dacad aad noqoto, hooyadii 2000 aad maada siiso, cidday geeni, caanay gadi, qudaar bay gadi, macwiisay u gadi, odaygii marka wax siisana hadda waxaa laga yaaba. Marka insha allah walaalaalow ani maxaan caddaynayaa Gaaris waxaan ugu tegay Joofle darti, waxaan ugu tegay wuxuu Joofle qaban waa anmaba qaban karyaana waa carar tuludaasaanaada
مركا واد واد يرو واد يعني ما هي نتوسيسا مزاج وكرسي الليل ما حنا إن شاء الله إلى هذا كرار النقطة أنت أتسميسن واتسميسن أنت كلا استميسترا كرسي ما تودويها أد بودويها جرب هلا سي وري تولى أنا كنا ندافع أنا كنا معرف هو يالك مركا أنت جوكتير وليش صلاة بعاني قبلها صلاة بعاني أضيعش كوره حاجة غير وريك غيره هلاو نهاريستو هلاو هيليوم وويليار يوتلوين يوتلوين هلادو أنا المرحيق علي سويادة ليسيا وحان إن شيء هيا قرن كماشا سروع باو ومو البواقع وحان مغري كوره هيا بقارس واقي ضبية كرم من العودة هلو هلو تتفصل قوي ومحبين وضبية كرم من العودة يا رب فقير ما تقصد كوكيالا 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 كيف جارك يا جيد ما تخوله عمارنا كوكيالا وحوليك كتارين هاي وحارة وحكينا جوغو قلب كوكيالا هاي ورفت كتارتا هاي كوكيالا هاي اندي اندي عودة هنو اندي وفتت الله وكبشي أسأل يا لطيف الرسول يا الله أمين أين أوكيلنا أبيزا بوهان يا وبعنا بمشي كنا قارو ناسي نوكلنا قارو وأوليها نقارا يا أنا والله قارو وأنا بمشي يا في الرباع وحنا ما نطلع وسياسة تطلع وانك قارن كنا ونوم المشي كله وكسر ثمانية ونوم أنا بعيرة تاني ورافعنا ده نسكت أيو وما هي عادة من عوليها أنه كريكي قارسة أخوك كتاقن إنه من تشير عوليها أنه كلها لك المريح أنا قلت لها أميزين نرى أسوها يسمه ومعقول إن قبيالة دي أنه من يكون له كلها أوهده أنا أخوان قواد ما يروه إن شاء الله وقد الله الكريم الكرسي قال ناصر إنه هيري ما أنت وان ليه دي دوي بكتا أول باشا وعلاه يروى فتان دليلي إني وحاول جريه برقة تاخر هذا ناصر على تسور ودينا هيوه وقع قاله ويجري يجري ويسوقين أتبان أفرح سنة هاي وين من هتسيهين حتى يا أيامهم مرحب وضيقيا سقالوا هوري وطلمانتا السن مثل مرع أوليها نقص وصلين أتبان أفرح سنة هاي هذا كما بديني أدي أتبان أفرح سنة هاي وحاليها هاي مشروع ناصر جو مشروع ناصر جو هذا كائن لك الرشيغان فراء أدي أتبان أفرح سنة هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا دعاء يا غرب يهيل يهران كون هاي وحنا بلنكا قادنا هنا ماشي رايلا ودينا كين دون ان شاء الله طارق وطن تدو مان دونا ماشينا اسا يمان دونا ونفري دونا ما انت وحالو بهاناي حزبيه بدن باجا سبك رسين ازيميه دو حزبيه اسك بدنين كو وحا اسك جيران جوبلي وحا اسك جيرتا كانو وحا اسك جيرتا اوبيا وحا اسك جيرتا بي ان يو ويسك فر بدنين لكن قلك madaxweynaha jiifka ma jiifka horta wax ka dhaca ma safadii ka dhaca jiifka ma shaqada ka dhaca ma safadii safadii ma ninka madaxweynaha Soomaaliya oo dhinga xisbigiisana waa ODM madaxweynaha Qoraayla noqdo uma baahna inuu qof kale soo maro sababta ay madaxweynaha xisbigiisu ku taagan yahay ma nifood ba marka waxa loo baahan yahay inaan codkiina ugu hilisin magaalada gaaris hal qabiil kaliya kuma noolo waxa ku nool qabaaisho oran dadka maanta dibka ugu weyn ku dhacna waa dumarka iyo dhalinyarada waxaan igu hambalyeynaya maanta joofle haduu soo galo
guusha waxay u soo hoyatay dhammaan reer Garis. Reer Garis anigoo qabiil qabiil u fiirnaynin, waan ogyahay dad badan ayaa la takooray, dib dambe lanii takoori mahayo. Waad ku mahadsantiin sida wanaagsan halkan aad uga soo qabgasheen. Wiil yar halkan wuxuu yidhi Joofle waxaa la yidhi kuuris ma ceshan karo, so saas muu dhihin ma maqasheen? Mheshimiwa Farax muxuu yidhi 2013 waa helnay system aan loo isticmaalay, 2017 waa helnay system aan loo isticmaalay, maanta ku bishaaraysta systemka waa Joofle, systemka waa Joofle. Ninka maanta la rabo inuu kursiga waddanka qaato waa Raila Amolo Odinga, wuxuuna ku taagan yahay xisbigiisa ODM. Xisbigaasna wuxuu mtaqaanaa relation la leeyahay xisbiga ODM, xisbiyo kale ayay macaamil la leeyihiin. Waxaa ka mid ah Wiper. Wiper waxay go'aansadeen inaysan qof siinin certificate-ka ee Joofle ay taageeraan. Marka waad dareemi kartaa culayska uu Joofle maanta leeyahay. Ninka keliya sawiradiisa ee ku dhagan yihiin Kalonzo Musyoka waa Joofle keliya, taas naftigeeda ogaada. Marmar waxaan isweydiiyaa, oo aniga isweydiiyaa, sidii Raila uu ku yaqaano, siduu ku ixtiraamahayo, culays uu ku siinahayo, tolkaaga haddee ku siin lahayeen maanta ciil maa qabi lahayn. Mismaqlayna Raila suu ixtiraamayo, haddaan telefoon u diro way iga qabane. Young man buu dhihi, Gaarisa ka waran see tahay. Dad kalena oo beesha culyahana waxay dhahayn Joofle ma taagno. Suken arintaas waa propaganda. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Garis arkahayaan inay culiyahan dhammaantood Joofle soo qaadeen. Dib dambe yaaloo maqlin, Joofle ma taagno. Joofle uu taagan yahay insha allah, uuna soo geli insha allah, uu soo geli. Soomaali waxay tiri hal mar idagow allaha dago, mar labad idagow ana isdage. Shalay anoo nin dhalinyaro ah oo systemku waxba ka garanaynin, election waxba ka garanaynin, ayaa lay dagay oo mtaqaana lay dhacay. Soo maaha maanta hal kuura laba maaha, hal xabo oo Joofle uu leeyahay lama qaadan karo. Ku bishaaraysa taas. Soomaali waxay tiri libaaxa wax qaadka bartay karidida ceeb moodaa. Dad baa u bartay Joofle inay dhacaan. Waxaan leeyahay meeshii aad ku dhici jirtay ma joogtide, meeshii aad ku baaba'aysay ayaa joogtaa. Gaarisana koono walba oo Gaaris ah waxaa laga sheegaya Joofle, meel walbo Joofle, meel walbo Joofle. Sababta Joofle loo yiri mataqaanaan? Joofle nin qabiil metelahaya ma ahan, waa nin reer Garis dhammaantood metelahayo. Dhammaan reer Garis ayaan metelahaya, khaasatan maamooyinka iyo dhalinta. Dhibka ugu weyn wuxuu ku dhaca maamooyinka iyo dhalinta. Waxaan maanta meeshan ka caddaynahayaa aniga haddaanahay Joofle u loltoomahay kursiga township, inaan u taaganahay dhammaan reer Garis, oonan u taagnayn hal qabiila. Musharrixiinta aniga ila taagan lix baan ku nahay ani, haddii laygu daro shanta kale waxay u taagan yihiin qabiil. Waan caddaynahayaa shantaba waxay u taagan yihiin qabiil. Sababta Joofle loo jecel yahay maanta, siyaasadiisa kuma salaysno cowlihan keliya, wuxuu ku salaysan yahay reer Garis dhammaan. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Mahadale wa inaan midhoon oon ismuujinaa.